waxaan daawadayaal ku soo dhawaada wareysiga toddobaadka. Waxaa marti ugu ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka galmudug, sidoo kale hore u soo ahaa wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, waa hogaamiyaha xisbiga Sahan, waa siyaasi Soomaaliyeed oo si weyn ugu dhex jira siyaasadda Soomaaliya ugana dhex muuqda. Dhowaan waxaad ka timaaday dalkii Soomaaliya, waxaad ku sugan tahay magaalada Nairobi, bal ka waran siyaasadda Soomaaliya iyo qaabka hadda ay wajahayso. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xamdi walaal aad u mahadsan tahay, TV Universalna aad iyo aad u mahadsan yahay. Run ahaantii siyaasadda Soomaaliya waxay maraysaa marxalad aad iyo aad xasaasi u ah. Waad ogtahay toddobaadkii hore dalka waxaa ka dhacay duruufo runtii aad iyo aad u adag ayaa dalka ka dhacay. Qatar aad u adag ama aad u adag buu dalka galay. Runtii waxaan ku sigannay dalku inuu ku sibqado dagaalo sokeeya iyo xaalad aan fiicnayn iyo dhibaatadii iyo burburkii uu hore uga soo kabtay inuu dib loogu laabto ayaan ku sigannay. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Arrintaas ayada waxaad moodaa cabsideedii dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba soo wajahday inay hadda meesha inay ka baxday ay muuqato. Kadib markii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaar ka mid ah ay runtii go'aan ama ay ku gaareen inay doorashadii maaragtay extensionkii dib looga laabto iyo baarlamaanka oo asna markii dambe go'aan ku qaatay in muddo korosi laga laabto, arrimahaasoo dhan runtii waxaad moodaa xaaladihii taagnaa iyo dhibaatadii jirtay in ay ilaaxad ay dabciyeen oo laga nafisay. Laakiin weli waxaad moodaa weli inay xaaladda ayaga ah in dib loo sii xoojiyo ay u baahan tahay. Hadda waxaa lagu wareejiyey hoggaankii doorashada iyo maaragtay geedi socodkii waxaa lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda, amnigii waxaa lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda. Runtii kubadda maanta marka waxay ag taallaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ayay ag taallaa. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa jaalanjiyo aad u badanna waa horyaallaan, fursado aad u tira badanna waa horyaallaan. Haddaan fursadaha ka bilaabo, fursadaha horyaalla waxaa ka mid ah iyadoo dadka oo idil ay runtii dagaal iyo dhibaatana aysan rabin, taageerada dhammaan qaybaha kala duwan oo Soomaaliya oo dhanna helay, asaga uu helay, midda beesha caalamkana uu helay. Fursadahaas marka ayaga ah oo dadkii u heeloon taageeradii qaybihii kala duwanaa, xataa mucaaradka ay ku jireen uu haysto, dowlad goboleedka taageerada uu haysto, beesha caalamka taageerada uu haysto, intaasoo idil asagoo haysto, waxay u baahan tahay fursadahaasi marka inuu ra-iisul wasaaraha ka faa'iidaysto oo uu qaato go'aanno runtii aad u adag, wadatashi aad u ballaaranna uu dadka qaybahooda kala duwan, gaar ahaan dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka mucaaradka iyo dowlad goboleedada uu la yeesho ayaa looga baahanyahay. Jaalanjiyada ra-iisul wasaaraha haysto waxaa ka mid ah ciidamadii kala qaybsamay oo ku kala qaybsamay siyaasaddii iyo muddo kororsigii sharci darrada ahaa Farmaajo iyo maamulkiisa ay samaysteen. Ciidamadaas dib u mideyntoodu waa jaalanji aad u xoog badan oo ra-iisul wasaaraha haysto. Tenshinka ciidan iyo hubaysnaan ee magaalada Muqdisho weli raadkeedii uu ka jirana baabi'inteeda waa jaalanji aad u xoog badan oo haysto. Maxaa yeelay doorasho ma dhici karto haddaanan tenshinka xagga amniga ah iyo security-ga aan la dejin. Hadda doorasho ma dhici karto, doorasho nadiif ahna ma dhici karto. Marka ra-iisul wasaaruhu waxyaabaha ugu weyn oo horyaalla waxay tahay sida uu ugu guuleysto ama uu u wajaho ciidamadaas iyo dib u habeyntooda iyo dib isugu soo celintooda waa waxa ugu waaweyn oo haysto. Ani waxaan isleeyahay waxyaabaha lagu xallin kara ciidamadaasna qayb weyn oo ka mid ah waxaa ka mid ah, maadaama ciidanku uu kala shakiyey, kala qaybsamay, kala aragti duwanaaday, in ra-iisul wasaaruhu asagii xukuumaddiisa ay ciidamada u magacaabaan hoggaan cusub, u magacaabaan hoggaankaasoo dib ciidamada u habeeya inay u magacaabaan. Dabcan annagana haddaan nahay midowga murashaciinta waaba soo jeedinay fikirkaas iyo aragtidaas ayada ah, waa soo jeedinay. Waxaanu runtii u arkaynaa annagoon qofna ku dhibeynin, qofna maaragtay wax ugu taraynin inay xal noqon karto. Maxaa yeelay ciidanka in siyaasadda laga saaro hoggaankiisana la mideeyo waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxyaabaha Farmaajo iyo rejiimkiisa runtii ay aad iyo aad ay ugu takrifaleenna waxaa ka mid ah inay amnigiina siyaasadeeyeen, ciidankiina ay siyaasadeeyeen oo siyaasadda geliyeen, ciidamadana mar walba loo adeegsanayay arrimo siyaasadeed, iyo in ra'yiga qof kale lagu muquuniyo in loo adeegsanayay. Arrintaasoon dowladnimadan u fiicnayn, dimuqraadiyadan aan u fiicnayn. Marka haddaad iweydiisay xalka guud waa sidaas. Haddaa ra-iisul wasaaraha wuxuu ku dhawaaqay 20-ka bisha
ayuu wuxuu ku dhawaaqay shir in la isugu yimaado I hope shirkaas in la isugu imaan doono in lagu heshiin doonana aad iyo aad baan rajo weyn iyo diil weyn uga qaba qaar ka mid ah musharixiintiina waxay ka hadleen in amniga laftirkooda madaxweynuhu siduu u yiri aysan ahayn oo amnigii iyo doorashada amnigeeda iyo amniga guud ee dalka uu iskor saaran yahay oo madaxweynuhu waxa uu wareejiyey ay tahay amnigii doorashada laakiin kii guud ee dalka weli uu gacanta ku hayay maadaama taliyaashii shalay ciidamada ahaa ee wadan ay u shaqeeyeen dagaalamayay ay weli joogaan marka ay waxay leeyihiin taliyaashii oo la bedelin amnigii kama soo wareegin gacantii madaxweyne Farmaajo adigu ma la qabtaa fikirkaas aniga amniga doorashada iyo amniga guud farqi weyn ma kala lahaba maxaa yeelay amniga laga shaqeynayo marxaladda soo socota oo ugu weyn oo dalka inuu ka shaqeeyo ay tahay waa sidii doorashada amnigeeda iyo waddanka amnigiisa guud ahaan gacanta loogu hayn lahaa waay waxaan anigu aaminsanahay ra-iisul wasaaruhu inuu asaga amnigaas iyo siduu dhammaantiis gacanta ugu hayn lahaa wax asaga ka falanta inay tahay ayaan u haystaa annagu haddaan nahay midooda murashixiinta war saxaafadeedka aan soo saarnay markii meesha laga saaray korsigii sharci darada markii meesha laga saaray waxaan saxaafadeedkeena ku sheegnay aanan qabnaa wixii saacaddaas ka dambeeyey dalkaani amnigiisa iyo doorashooyinkiisa anaga ra-iisul wasaarahan kala xisaabtamayna annagu maxamed cabdulaahi Farmaajo waxaan u aragnaa qof murashax ka mid a murashaxiintaan u aragnaa wax intaas ka badan oon u aragna ma laha awoodihii dalka iyo daadihintii doorashada iyo amnigii dalka ninka mas-uuliyaddiisa annaga aan u aragno inuu hayo inuu hayana ay tahay kulana xisaabtamayno waa ra-iisul wasaaraha dalka iyo xukuumaddiisa waay marka aniga ma arko wax difference weyno oo u dhexeeyo wuxuuna haddaysan adkayn lama sii adkeeyo dalkaani wuxuu u baahan yahay in la xasiliyo u baahan yahay in la dejiyo u baahan yahay inaanan runtii wixii la sahli karo dhan in la sahlo ayuu u baahan yahay compromise u baahan yahay iyo uturid aad u xoog badan ayuu u baahan yahay marka annagana waxaana laga rabaa inaan uturistaas dalka u turno haddii xaaladda xagga iyo xaggaba laga giijiyo aan ka adkayno oo ayaguna ay adkeeyaan annaguna aan adkayno hadda dalkii baa meesha ka baxaya burbur iyo dhibaato badan ayay keenaysaa dhammaanteen runtii inaan wax alla wixii aan dabcin karno iyo wax alla wixii aan dejin karno inaan dejinno ayaan moodaa inuu xalka ku jiro waa gartay cabdikariinow weli ciidamadii meelahoodii kala joogaan shalay dagaalaa ka dhex dhacay ciidamo shalay isdagaalay inay haddana xerada iskuula laabtaan waxaa ka horeysa in ay laftirkooda isfahmi jiro oo isu tanaasul yimaado oo ciidamadii laftirkooda ay qanaacay ugu laaban karaan ay helaan sidee isleedahay tallaabadaasa ugu fudud oo ciidankii loo midayn karaayo u ahaan karaa ciidan shalay wada joogay oo difaacooda uu yahay in cadowga dalka ay ka qabtaan wallaahi waxaan isleeyahay ra-iisul wasaaruhu hadda tallaabadan uu qaaday shalay oo guddiga uu ku magacaabay isku dhafka ah waxay tallaabo horey loo qaaday inay tahan u haystaa guddigaas anigu dad badanan ka aqaanaa oon saaxiib kala ahay waa dad runtii saameyntooda leh waaye waa dad ciidamadaasi ilaa xad wax badan isku soo dhoweyn kara waaye anu marka waxaan isleeyahay guddigaasi sida ay shaqada u qabtaan oo ay ciidamadaas isku soo ururintooda iyo fikir sax ah oo laisugu soo ururin karo ay ka keenaan ayay wax badan ka falmi karaan iyo go-aanada guddigaas ay soo gaaraan iyo sida uu ra-iisul wasaaruhu ula falgalo oo go-aanadaasi u fuliyo ayay ku xiran tahay dhaawaca hadda dhacay dhaawac weyn ma aha maxaa yeelay dhaawac oo runtii markiiba laga gaaray ilaahayna uu xal degdega u keena ayuu ahaa waxaa darnaan lahayd dagaalkuna inuu intaa kasii weynaado muddaduna intaa kasii dheeraato ayaa darnaan lahayd laakiin muddaduna way gaabnayd dhaawaca iyo dhibaatada dhacdana runtii marka la fiiriyo ilaahay wuu naga maaragtay samata bixiyey anigu marka dadka okiyaalaha madow qaba ka mid ma ahi waxaan qabaa in waxaasoo dhan ay xalismi karaan ayna sahlmi karaanan qabaa waa gartay shaqaaqadii dhacday hadda yaad is leedahay mas-uuliyaddeeda way leedahay wallaahi shaqaaqada mas-uuliyaddeeda looma sina mas-uuliyadda waxaa kow iyo laba iyo saddexba leh maxamed cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha waqtigiisa dhammaadaa iskale maxaa yeelay laba sababba waa ku leeyahay dahogaanna asagaa ahaa oo maaragtay mas-uuliyadda dalkan asagaa loo dhiibay midda labaad uu ku lahaana waxay ahayd ninka mar walba doorasho diidanaa hadduu doorasho inuu qabto rabana doorasho asaga uniform uu toshay oo maaragtay asaga la eg oo keliya inuu qabto rabay haddii kalena aaday oo sameeyey muddo korosi sharci darro ah asagu ahaa marka mas-uuliyadda looma sinaa haba yaraatee mas-uuliyadda kor iyo hoosba ninka iska leh oo aab ay leedahay waa maxamed cabdulaahi Farmaajo waa gartay shir baa ra-iisul wasaaruhu hadda uu ku baaqay shirkaas
ayadoo 17kii September la raacayo een door intee leeg horta adinka kul haneysiin musharaxiintina marka laga soo tago dawladda iyo dawlad goboleedyada musharaxiintu mar walba waa stakeholder ee mar walbana dalka taladiisa iyo doorashadiisa waxay ku leeyihiin saameyntoodi ku leeyihiin ee sideedana waxa laga hadlayo waa doorasho doorashana labada qof oo tartamaysay marka dambe ay ku soo ururaysa ama dadka tartamaya ay ku soo ururaysa marka maadaama anaga doorashadaan dadkii ka tartamay aanahay inaan input iyo fikir iyo tala ku yeelano waa rabnaa laakiin ayadoo ay sidaas tahay hadana laftirkeeda haddii taas keenayso in staakolo iyo dhaawac weyn ay ku keento dalkii iyo geedi socodkiisii dee anagu aakhirka u dambeeya in la tartamo baa muhiim noo ah doorashadaas inay noqoto doorasho hufan oo lagu maaratay tartami karo ayaa anaga asalno ah taasaan waxaan rabnaa wado way kore iyo way hoose iyo geed kore iyo geed hoose inaan u fuulno sababta anaga laftirkanagu aan isugu nimid oo aan midooda murashixinta u samaysanayna waxay tahay doorasho nadiifa dalkan inay ka dhacdo haddii aan aragno geedi socod doorasho nadiifa ay ku dhici kartana dee annagaaba ka tartamayno waa dad aan maaragtay intaas ka sii badan ka dhexaysaba annagaan ahayn oo tartami doonaba waddankaana dee runtii muddadii hadda sanadkii ka dambeysay shirkii carta iyo dowladda carta lagu soo dhisay dee afar sano kasta tartan iyo doorasha dhacaya hadba ninka guuleysto oo doorashadaasi si nadiif ugu guuleystana waa loo hambaliyeynayay waana loo bogaadinayay annagana waxaan jecelnahay dalkan doorasho saxa inay ka dhacdo qofka ku guuleystana qof ummadda dhan ay wada bogaadiso lalana wada shaqeeyo inuu noqdaan rajeynayna insha allahu tacala cabdikariin guuleed ra-iisul wasaare Roble aqoontaada markaad fiiriso howlaha hadda hor yaallo oo howlo adag ah iyo waqti adag oo xasaasi ah ay tahay oo waqti badan in la geliyo iyo tanaasul badan u baahan sidee isleedaba u hanan karaa wallaahi maxamed ra-iisul wasaare Roble anina muddo dheer aan aqaana waaye almost 20 sano ku dhawaad aan aqaanaan inaan saaxiibanahay waaye nin waxaan ku aqaanaa dulqaad badan nin waxaan ku aqaanaa degan inta qof bini aadan uu degan yahay nin waxaan ku aqaanaa dadka dhegaysta oo aad iyo aad u dhegaysta nin waxaan ku aqaanaa talada dadka aad u qaata intii macquul ah waa sax khibradiisa dhinaca siyaasadda ma badna oo nin hadda siyaasadda kusoo jiri jiray oo siyaasadda wax badan kusoo jiri jiray ma aha laakiin waxaan isleeyahay hadda 6 bilood oo 7 bilood uu ra-iisul wasaaraha ahaa inuu khibrad badan uu ka helay waan umaleynayaa waxaan kale u maleynayaa wixii dhacay 2007 lasoo dhaafana inay waayo aragnimo badan iyo khibrad badan u kordhisay cashirna ay u tahay uuna dareemay haddaanan go'aano sax ah oo dhab ah aan la qaadan ee dadalkani inuu meel khatar aadi karo inuu dareemay dalkani inuusan qof u afduubnaan karin inuu dareemay dalkani taladiisa in la isla hayo oo la isla daadihiyo oo consensus mar walba la raadiyo inuu dareemay aan maleynayaa sida daraaddeed anigu rajo weynaan ka qabaa inuu ra-iisul wasaare Roble ku guuleysan doono howshan ayada oo loo igmaday inuu ku guuleysan doono in uu doorasho nadiif ah sidii ay ku dhici lahayd dalka uu ka shaqeyn doono rajo aad iyo aad u badan ayaan ka qabaa dee annagana garabkiisa banayn mayne kulligeen waa la qabanaynaa waana la daadihinaynaa inuu shaqadiisa hooshiis ku guuleysana waa kala shaqeynaynaa mar haddii isfaham uu dhacay dhibaatadii iyo shaqaaqadii yareed oo dhacday laga gudbay dowlad goboleedyada laftirkooda maxay isleedahay doorkaasa looga baahan yahay maadaama marar badan la yidhaahdo dowlad goboleedyada qaarkood caqabaday dowlad goboleedyadu dee dalka taladiisa runtii meel muhiim ay uga jiraan doorasho markay hadda laga hadlayana dee doorashadu meel muhiim ay uga jiraan maxay maadaama ay doorashada ka dhacaysa ayaga deegaankoodii iyo statekoodii meel aad muhiim u ah ayay uga jiraan doorkooda marka inay yeeshaan taladooda yeeshaan waa arrin lagama maarmaan ah laakiin dhinaca kale ayaga laftirkoodu waxyaabaa looga baahan yahay waxaa waaye in wax alla wixii ay fududayn karaan wax alla wixii dabcin karaan wax alla wixii tanaasul iyo compromise ayaga dhexdooda ah ama ay samayn karaan ama ayaga iyo inta kaleoo talada ay kala dhacayso doorashada ay samayn karaan inay sameeyaana looga baahan yahay qof kasta oo anaga naga mid ah 2 isbuucoo lasoo dhaafay wixii dhacay daraaddeed iyo khatarta iyo halista dalkani uu galay iyo meesha uu tegey iyo meesha inuu aadaahay ay suurtagal ahayd asagoo ka fiirinayo kana cashir ka qaadanayo waxaa qasab ah qof kastoo anaga naga midan uu ku qasban yahay inuu muujiyaa tanaasul iyo dabacsanaan ayaa loo baahan yahay dalkan runtii dagaal waa kasoo daaray khilaaf waa kasoo daaray burbur waa kasoo daaray dadka soomaaliyeed maanta waxay arkeen nolol ay arkeen maanta waxay arkeen in dowladnimo iyo iftiin usoo socda ayay arkeen
in marka arinta iyada runtii dib looga laabto ama dib u dhacdo waa arin ayaan dareedeed iyo xanuunkeeda leh waayo qof garaad leh ama caqli lehna inuu ku talinayo anigu ma aaminsani dhammaanteen marka waxaan looga baahan yahay tanaasulana looga baahan yahay dhammaanteen waxaan looga baahan yahay inaan gacmaha isqabsanno nin unbaa guulaysan lahaa doorashadan iyo tartankan dhammaanteen inaan wada guulaysano sax ma aha mana wada guulaysan karnaba marka maadaama nin unuu guulaysan lahaa aan broseska ka wada shaqayno inuu noqdo broses sax ah ninka soo baxana dhammaanteen aanna wada shaqayno gacmahana aan isqabsanno dalkanaga aan dhisanno runtii waa gumowne xamdi haddaad run rabto walaashay ummadihii kale aan ama xorriyadda iyo madax banaanidii ugu horreynay ama horumarka iyo dimuqraadiyadii aan ugu horreynay aad aan uga hoos marnay maanta marka dunida oo dhan la fiiriyo waxay nagu fiirinaysaa ilaan fiicnayn caalamka iyo bulshada soomaaliyeed dhowrkii sano lasoo dhaafay yadadiila u muuqatay yadadiisha u muuqatay waxay ahayd dalkan inuu soo kabanayo dalkan inuu hore usoo kacayo ayaa u muuqatay aad aan uga xumahay maxamed cabdulaahi farmaajo in doorashadiisa iyadoo dadka soomaaliyeed ay rajo aada u weyn iyo yadadiin weyn ay ka qabeen inuu waddanka uu hore usii wadi karo inuu waddanka gadaal u celiyo aadan uga xumahay laakiin haddana wixii qaldamay oo gadaal u dhacay waa la sixi karaa dalkan wuxuu u baahan yahay tarastigiisa is-aaminkiisa in dib loo soo celiyo dadkani waxay u baahan yihiin duntoodii in dib loo soo kabo marka qof kastoo soomaali ah aniga position kasta ha joogo mustawo kasta ha joogo waxa aan ku boorinaya waxaa waaye war dalkeennaan maanta kabka buu u baahan yahay aan kabkabanno dalkeennaan maanta isku soo jiidi u baahan yahay isku soo jiidno intii aan isku soo jiidi karno inaan isku soo jiidnaan laga rabaan inaan kala jiidno kala jiidano marna caqliga kuma jiro waddankan soomaaliya waddankeena waa waddan dhibaato badan soo maray muddo 30 sano dagaalla sokeeyay iyo dhibaato ku jiray xilli waddankii soo dhismaayo soo kabasho uu ku jiraa 4.5 dowladnimada ku samaysantaa qabiil ah 4-5 beelood ayaa wax lagu qaybsadaa waana un qabiilkii oo haddana beelo laga dhigay beesha caalamka laftirkeeda waqtiga gelisaa dhaqaalaha ka gala ciidamadan la tababaraya maalin kasta waqtiga lacagaa la geliyay door intee la egay ku lahaan karaan hadda adduunyada kale dib heshiisiintan iyo waxa hadda socda iyo doorashada caalamku maxaa uga baahanaa wallaahi dee horta annaga ma nihiin dad oo meel duur oo cidla iyo mariiq ku nool ma nihiin soomaaliya waa qayb ka mid a dunida waa qayb ka mid a caalamka caalamkii oo dhan aan hadda wuxuu iska noqdaba hal tuuluu noqday oo isku xiran nabaddarrida dalka dhacda dalalka intiisa kale saameynaysaa soomaaliya marka inay amni noqoto inay nabad noqoto inay xasilooni yeelato dee dad dalalka deriskana danay u tahay maslaxay u tahay caalamkana maslaxay u tahay saa daraaddeed marka caalamku 20-kii sano lasoo dhaafo oo burburkii marka laga soo kabto dowladnimada soomaaliya la bilaabay ilaa maanta runtii dadaal aada u tira badan bay nagu bixinayeen haddee tahay xagga nabad ilaalinta haddee tahay xagga horumarinta haddee tahay xagga daadihinta iyo midkiiba nagu bixinayeen waa qabaa inay doorkooda leeyihiin waa qabaa talada waa talo soomaaliyeed hogaankana waa hogaan soomaaliyeed laakiin ayagana inay taladooda ay qayb ku leeyihiin waa qabaa inay ku yeeshaanna waa shay sax ahba inay ku yeeshaan taladooda iyo daadihintooda inay ku yeeshaan haddana inay ka maran yihiin ma filaayo marka beesha caalamka runtii anigu aad aan ugu mahad celinayaa kaalinka weyn ay kasoo qaateen soomaaliya iyo arrimaheeda dalalka deriskana aad aan ugu mahad celinayaa kaalinka ay kasoo qaateen waxaanan qabaa annagu dal keligood isku filan ma ahayn in marka taladanada ha noqoto laakiin in garbaha nalaga qabto oo nala riixo iyo kaalmo waa u baahannahay nuuc kasta mid siyaasadeed iyo mid kaleba waa u baahanahay militariga soomaaliya ama guud ahaanba ciidamada qalabka sido sidoodaba ciidan waxa u diyaarsan yahay inuu difaaco xuduudihii dalkii iyo nimankii kooxay dagaalamaya shabaabkii kasoo horjeeday ciidamadii waxaad moodaa in siyaasaddii ay dhex galeen oo ku milmeen oo laba dhinac hadda ay la kala safan yihiin dhaawac intee la egay laftirkooda gaarsiinaysaa ciidankii dhaawacii gaarsiinaysa waa midka hadda la arkay oo gacanta lagu hayo ciidankii ay ku saamoobeen wixii dhacay inay ku saamoobeen inay ku milmeen inay isku khilaafeen waaba dhibaatada hadda dhacday dhibaatada ciidanka dhexdiisa ku dhacday dalkana ku dhacday waa ujeednaaba waa muuqataa waxaan filayaa in ciidankuna uu cashir ka qaatay wixii dhacay hogaanka dalka hadda imaan doonana uu cashir ka qaatay waxa dhacay sideedaba ciidanku waxaa loogu talagalay inay ammaanka guud oo dalkana sugaan cadowgana ka difaacaan labadaas hadaf ayay leeyihiin ayagu sidoodaba nidaam ma difaacaane dalay difaacaan qof ma difaacaane dalay difaacaan dastuuray difaacaan jiritaan umadeed iyo jiritaan dal ayay difaacaan
aniga iyo farmaajo hadaan ra'yi siyaasadeed isku hayno de ayaga wax ka qosay male ra'yiga siyaasadu aniga asaga aan isku hayno hadii midkeen uusan qatar iyo haris ku aheyn dalka amnigiisa iyo jiritaankiisa hadii midkeen uusan qatar ku aheyn laakiin inay labadanada nala kala jirsadaan ama ani iyo cali kale ay nala kala jirsadaan taas waxa waaye dalku uu ku kala qaybsamaya uuna ku kala burburaya dalkaani dal farajaayla waaye dal qosol ku jab a waaye dal weli dowladnimadiisi iyo institutionadiisi ay weli dhismeen ma aha dal weli kalsoonidii sacudinteedii dhismaheedii 4.5 hadda aa sheegtay ujeeddo kaleu haddii u taagan yahay u jira ma aha dadkii maadaama la diriray dagaal sokeeye dhacay in kalsoonidii lasoo dhiso ilaa marka dambe dadku ay dad maaragtay isku tolmay oo kalsoonidooda dhisantay oo kadibna xisbiye loo bedelo oo kala aragtay maalinka dambe waxaan rabaa in la gaaro anigii xaaskayga inaan laba xisbi kala galno anigii wiilkayga inaan laba xisbi kala galno gurigana aan ku wada noolnahay oo si nabad oo wanaag aan u wada noolnahay markii aan tagno goobihii iyo suuqana aan dad xisbiyo ku kala jiro oo afkaar iyo aaraa iyo ashkaas u kala ololeyna u kala ololeynaya oo xisbigiisa suuq geysanaya inaan noqono ayaa la rabaa sida saxda ahna waa sidaas laakiin hadda waa meeshaan u socono weli meelaan gaarnay ma ah waana gaaraynaa muddada aan fogeyn insha allahu tacaala ciidamadii weli soo gadooday meelahoodiga degan yihiin maalin kasta iyagoo geel qalanayaan aragnaa ama geel baa loo geela leeyahay waxayna taagan yihiin ilaa la bedelo taliyaashii kalsoonima qabna aan ugu biirno ra-iisul wasaaruhu maadaama madaxweynaha uu yidhi isagaa hadda wixii ka dambeeya awooddii la wareegayo oo shaqadii laga rabaa doorashada inuu diyaariyo ma leeyahay inuu bedeli karo taliyaashina sidoo kaleeto booliskii milatarigii waxma ka bedeli karaa aslan nidaamkanaga oo dowladnimo ee soomaaliya qaabkay ku dhisan tahay ma jiro wax xafiiska madaxweynaha ka bilowdo haba yaraatee maba jirtaba nidaamkiina dowladnimada xafiiska madaxweynuhu wax kama bilowdaan xafiiska madaxweynuhu waxbay ku dhammaadaan saa daraaddeed marka waxaad dareemaysaa wax kasta ama wax la bedelaya ha noqdo ama wax cusuboo la magacaabaya ha noqdo ama sharci la soo jeedinaya ha noqdo wax kasta xukuumaddaa waxay u tahay bays u ah marka xukuumadda iyada ayaa ilaahay awooddeeda tusin ma ahe iyo ra-iisul wasaaruhu isagaa maaragtay midhaha awooddooda ilaahay tusine awooddooda hadduu ilaahay tuso waa dad dalkaani hogaankiisa iyo daadihintiisa iyo fulintiisa qayb weyn ka ah waay intaas waxaa weheliya de madaxweynuhu maadaama uu yahay madaxweyne mudaxiladkiisa dhammaaday madaxweynuhu maadaama uu yahay madaxweyne candidate a intaa hadda ognahay oo meeluu ku yidhahda anig kandidate ma ihi ma garanayne annaga laftarka anaga de meel xaflada intaan ku dhiganay officially oo kama dambaysa ma jirtee nin walbo guuxiisa iyo xuuraankiisaan la ogyahay annagana kiisaan ognahay laakiin de israshaxaadii kama dambaysa ahayd qof walba waa u dhiman tahay oo maaragtay officialka ahayd waa u dhiman tahay marka madaxweynuhu marka maadaama duu candidatena inuu yahay la tuunsan yahay ama uuba yahayba dhinaca kalena waqtigiisii uu dhammaaday dee awooddiisii madaxweynenimo ee fuliga ahayd oo fuulka ahayd mana laha mana yeelan karo saa daraaddeed awoodda xooggeeda xukuumadda ayay jirtaa oo xilgaarsiinta ayay jirtaa markaana waxaan leeyahay xukuumadda allah tuso awooddeeda ra-iisul wasaarahana awooddiisa allah tuso waa gartay cabdikariinow doorasho waa ka soo shaqaysay wasiirka arrimaha gudahaad ahayd dowladdii xasan sheekh doorasho in la wajahana wax yar ma ahan meel wax ka jiraana qalad iyo saxba way leedahay maxaa is leedahay fursadahaasaa looga baahnaa oo adinka laidinka ogaan kara ama adinka shal idinka qaldamaa dabcan dee horta qof kastoo howl qabtay qaladna waa yeeshaa saxna waa yeeshaa maamaaha jirto odhanaysaa wax badan qabo qaladkaaga ha batee wax yar qabo qaladkaaga ha yaraadee waxba ha qabanyaada qaldamine haddaad aragto qof aan qalad lahayn ama qalad male aan laleeyahay waa qof aan waxba qaban horta sideedaba haddaad aragto qof qalad aad loo xagxaganayana wax unbuu kulli qabtay intay rabto hala ekaatay ayuu qabtay annagu waa sax dalna waa soo maamulnay doorashooyina waa soo maamulnay qalad inaan galnayna shak kumaba jiraba dabeecada basharka iyo dabeecada shaqadaaba ah in la qaldamayo qalad la gelayo laakiin waxaan u haystaa in mar walba aan xoogga saaraynay in wax walba aan consensa ku wadno isla ogol inaan ku wadno madashii 2016 aan sameynay oo madaxda dowlad goboleedada iyo dowladda dhexe aan ka dhex sameynay runtii waa lagu soo caano maalay waana midda hadda ee la adahay broceskan iyo geedi socodkan midka uu leeyahay waay waxaan xusuustaa mararka qaar inaan hal qodob afar fadhi iyo shan fadhi oo isku soo laalaabada aan isku soo laalaabanayni
si halkaas qodob aan uga gaarno xal aan uga gaarno waxaaba inoogu dhibaatada badnaa oo soo maray waxay ahaayeen laba shay waxaad ogtahay 2016 waxaaba ugu adag oo soo wajahay waxay 4.5 milaga gudbaan mise laga gudbaa dib aad badan ka soo marnay aakhirka dambe waxaan isku qancinay inaanan in laga gudbo ee habooneed ayna tahay laakiin marxaladan maanta aan laga gudbi karin qaabkii looga gudbi lahaana weli uusan noo diyaarsanayn weelashiina aysan noo tolnayn looga gudbi lahaa lambar labo waxaan aad noo soo wajahay oo aad iyo aad dhib badan aan uga mudanaa iyadana waxay ahayd aqalkii sare oo markaas ahaa aqal cusub oona horay u samaysnayn una dhisnayn qaabka awood qaybsigiisana aysan caddayn sidii loo dhisi lahaa iyadana culayska aad u tira badan ina soo wajahay ayuu ahayd dad badan baa waxay u haystaan muddadii afarta bilood ahayd ama shanta bilood ahayd ee madaxweyne xasan sheekh waqtigiisa ku darsamay inay jiitan iyo wax kale ku darsantay muddadaasi asal waxa uu ahaa inay ku darsanto aqalkaas sare oo aanan horay u samaysnayn samayntiis laanu aqalka hoose 4.5 in bagaatiga loogu soo heshiiyey sida dadku u qaybsanayaan way caddayd marka marka shaqsiga oo kursigan ku fariisanaya oo kii hore ugu fadhiyey say u kala imaanayaan unbaa shaqo u baahneyd uma baahneyn sidee loo qaybsaday laakiin aqalka sare aqal intas waxaa weheliye dastuurka anaga laftigiisa oo runtii dastuur aada u kala cad oo aada ma aragtay wixiisa ay u kala banyaansan yihiin aan ahayn oo aqalka sare sida uu ku imaanayo confuse aada u tiro badan uu ka jiray ma dowlad goboleedaa loo qaybsanaa midib gobollaa loo qaybsanaa ma waxaa loo qaybsanayaa midkii waxaasoo dhan ma kala caddayn marka waxyaaba dhig ku badan aan ka marnay laakiin anigu waxaan aaminsanahay runtii geedi socodkaas 2016-2017 wuxuu ahaa goodi socod aada iyo aad u wanaagsanaa aada u fiicnaa waxaana daliil waa inuu fiicnaa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo 42 maalmood asagoo dalka jooga ayuu madaxweyne ku noqday geedi socodkaas hadduu marka ahaan lahaa geedi socod shaar hal qof loo tolayay dee madaxweyne kuma noqdeen muddada kooban oo intaa la eg nin dalka yimid asagoo boorso wato boorsidiisa wato kuma noqdeen marka runtii geedi socodka hadda aan rajaynayno inuu dhacana midkaas la mid ama ka wanaagsan waa maxaa yidhaha anagu waxaan rabnaa xataa ma rabno in maanta doorashada maanta ah inay tan beri tiishale ay la mid noqoto ma rabno waxaan rabnaa tan maanta tiishale inay ka fiicnaato tan maanta tan berida kasii fiicnaato iyadana waa gartay siyaasad waa dhib badan tahay dhaliilaheedana way leedahay meel wax laga dhaliilayana waa sidaa sheegto wax unbaa laga qabto waxbaa ka qabsoomay siyaasiyiintiina markaa banaanka aada joogtaan waxaa laga yaabaa shalay wax adi kaa qaldamaayay oodan arkayn maanta inaa arki karto dowladdan hadda ugu dambaysay maxaa isleedahay waxyaabahaasoo fursado haysatay ayay luminaysay mise ka faa'iidaysan wallaahi fursadda ugu weyn oo dowladda hadda joogtaahay ay haysata waxay ahayd kalsoonida shacabka soomaaliyeed meel kastuu joogaba ayay horta haysatay waad ogeyd habeenkii farmaajo la doortay sida shacabka soomaaliyeed dibad iyo dalba loo soo dhowey waa ogeyd fursaddaas marka ugu weyn oo lumisay waxay tahay kalsoonidii shacabka soomaaliyeed dhaawacday kalsoonidii shacabka soomaaliyeed weysay qodobka labaad oo dowladdani fursadda ay haysata waxay ahayd dowlad goboleedyo isku duwan isku aadan taladoodu ilaa xad ay isku dhowdahay kalsoonidoodu ilaa xad ay isku dhowdahay soo wada shaqeeyey platform fiican ku soo wada shaqeeyey 2016-2017 ayay dhaxashay dowlad goboleedyada noocaas ahaa oo ay dhaxashay kalsoonidii dowladda dhexe kala dhexaysa way dhaawacday waxay ku fashilantay dowladdan oo ugu weyn isku hayntii dalka iyo midnimadii dalka ayay ku fashilantay waxaa kaloo ay runtii dowladdani fursad oo haysatay abaabulkaas guud oo bulshada ahoo u samaysnaa abaabulka caalamka u salaysnaa awooddaas u urursaneyd dalka waxaan aaminsanahay inay shabaab ugu xoreyn kartay ayadana tilaab marka wax badan oo fursado ahoo hor yaalay oo xagga dowlad dhisidda iyo xagga maaragtay amniga dalka iyo kalsooni dhisidda ah ayay haysatay oo aan aada u aaminsanahay inay maba dhinkeeda ba inaysa u dhaqaaqin aan aaminsanahay runtii waa gartay caqabadaha ugu badan kuraasta somaliland markasta murnaa ka dhasha cabdixaashi aqalka sare hadalkiisa waad arkaysay siday kula tahay horta ugu wanaagsan oo loo wajahaa kuraasta somaliland oo dadka matalayan ay u helayaan xaquuqdooda waxaa kuraasta somaliland mar walba caqabada iyo mashaakilka ka keenaya waxay tahay dee somaliland as a state oo sidii stateyada kaletoo dhisan ah oo kuraastooda laga soo dooranayo oo maamulkooda u madax bannaan yahay horta ma aha maadaama marka kuraastoodu in magaaladii muqdisho lagu doortaa ay tahay dee dareen mar walba waxaa jira dowladda dhexe ee magaalada muqdisho awooddeedii baawarkeeda haysa
armay manipulation ay ku sameysa kuraastaas iyo qaabka loo soo dooranayo armay manipulation ku sameysa suurtagal ma tahay marka dad dhexe oo aan dawladdi dhexe ahayn inay kuraastaas iyo geed socodkeeda iyo hannaanka lagu soo dooranayo ay hayaan suurtagal ma tahay ayaa waxa laga fikirayo mar walba qof kasto siyaasi ay qof kasto wax garada iyo dadka reer Soomaaliya ka soo jeedaba ay aaminayaan ay tahay waxa loo leeyahay marka gudoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku xigeenka oo ah labada qof oo hadda Soomaaliland ka soo jeeda ee ma aragtay senior politicianka ah oo ugu sareeya hawada daadihiyaan oo hawada wadaan waxa laga wadaa meeshaas ama ay ka iman kartaa consensus iyo wax kalsooni dhalin kara ama ay keenta taana hadduu xambaarinayaa taladeedii isku soo dhaweeyay oo hadda labada oday in ay talada wada wadaan oo mid walba kaalinkiisa uu ka wadaa waxa hadda caqabad oo weyn oo ka dhex jirta inay si jirin ayaan isleeyahay ayagu un baa laga rabaa labadoodu inay bisayl muujiyaan oo aysan caqabad ka dhigin hawshaas ayada asaasan caqabad ugu noqon guud ahaan maaragtay doorashada dalka siyaasad caqabad ugu noqon ayaga laga raba de anagana waa kala shaqeynaynaa waxa la wixii suurtagal ah iyo wixii caqabado ku horimaada sidii u fududaan lahaayeen waa kala shaqeynaynaa insha Allah taala garabkoodana markasta oo Cabdikariin doorasho la gaaro xilli doorasho la gaaro khilaaf uu yimaada buuq waa yimaada haddana waxaa doorashadaas lagu qiimeeyaa siday u meel martay u qabsoontay iyo dadka markaas hagaayay ay u fariisiyaan hadda doorashada xilligeeda lagu jiraa oo dadku ay isha ku wada hayaan doorashada dhici doonta talo maxay noqonay iyo sidee u dhacaysaa iyo amnigeeda maxaad is leedahay talo ugu fiican oo siin lahayd rajaraha oo leedahay talaabadaas 1 2 3 in la qaado si doorasho najaxdo oo dhinacyada dhan ay ka wada qayb galaan loogu qalacsan yahay u noqoto doorashada horta laba arrin muhiim ah doorashada marka laga hadlayo ay tahay geed socodkan waa muhiim natiijadan waa muhiim waliba marka laga hadlayo natiijada iyo geed socodka si muhiimsan maxaa yeelay geed socodka ayaa natiijo xun dhala natiijo fiican asaga keena hadii marka geed socod la wada ogol yahay lagu wada qanacsan yahay oo noqdo de natiijo la wada ogol yahay lagu qanacsan yahay noqonay hadii geed socod la isku khilaafsan yahay la isku diidan yahay oo noqdana de natiijo la isku diidan yahay ayay noqonaysaa waxa marka dadku Soomaaliyeed aan rabaa inaan u dareensii waxa tahay waxa anaga geed socodka ugu dhagana oo geed socodka aan uga qeylinayna waxa tahay geed socodka hadaan la iska hubin de natiijada hadoodu problem ka imaanaya Soomaadu waxa tiraahdaa wixii dhulka lagu gunto ayaa garab la saara dhulka wixii lagu gunto ayaa garab la saara anaga waxaan rabnaa dhulka waxaan ku gunteenahay wax la hubo oo isla wada hubno kuwada kalsoonahay inay noqdaan aan rabnaa si hadoodu natiijadu ay noogu noqoto natiijo lagu wada kalsoonaan karo la islan wada ogol yahay uu noqoto xamdi ogowna walaalay haddaan natiijada doorashada ee soo baxda ahay natiijo la isla ogol yahay aysan noqonin dalku qalalaasa siyaasadeedu gala dalku qalalaasa amniyu gala wixii maanin dhaweeyti dhacay iyo wax ka xun inay dhacaanan aan halis aan u gelayna daa dalkanagana uma ficna anagana uma ficna saa daraadeed geed socodka waxaan rabnaa inuu noqdo geed socod nadiif ah geed socod hufan geed socod la isla wada ogol yahay inuu noqdo ayaan rabnaa ra'iisul wasaaruhu marka shaqada u taalo oo la gudboon waxay tahay geed socodkaasa laga rabaa inuu yahay geed socod nadiif ah waliba ra'iisul wasaaruhu inta la og yahay hadda inuusan kandidaad ahayn oo murashax ahayn waa inta la og yahay kalsoonida marka dadka dhan ay ku qabaan ama ay siinayaan halkaas ay ka imaanaysaa maadaama marka kalsoonida intaas la eeg uu haysto wax asagaa laga rabaa marka maanta inuu process nadiif ah soo ku dhici lahaa uu ku yimaado processka nadiifkaana wuxuu ku dhici karaa asaga iyo isteedida isfahamka ka dhaco asaga iyo dadka oppositionka fahamka ka dhaco asaga iyo dadka kaleeta ee maaragtay uu ka mid yahay ninka madaxweynaha hadda muddadiisa dhamaatay sida ay marka asaga laga rabaa dadkaas oo isku wadi lahaa ninka laga rabo asaga waaye waa sax howl adaga u taalo waa sax meel challenge adagu ku jira laakiin waxaan rajaynayaa inuu ku guuleysan karo ayaan rajaynayaa annagana runtii garab iyo gaashaan aan una noqon doonaa insha Allahu taala musharixiintiina madal aad ku milaysan tihiin inaad musharixiintiin ka sakow ma jiraa qorshe aad ku midaysan tihiin oo ku wada socotaan annaga hal qorshaad sideenaba aan ku midaysanahay halka qorshaan ku midaysanahay waxay tahay doorasho xalaal ah doorasho xaq ah doorasho aan boob iyo jujub iyo xoog aan ku dhisnayn dalka inay ka dhacdaan ku midaysanahay haddaan processkaas iyo doorashadaasi inay waa dhacday ama waa dhici kartaa maalintan yaqiinsano dee anaga laftiga anaga fantashiro fil aldaan ahay nin walba risqigiisa iyo calafkiisa iyo orodkiisa ayuu gelayaa wax intaas
aan ahayn oo ka sii hooseeyo naga dhexeeya amaba naga dhexeyn karaba ee malaha annaga dhexdanada laba iyo saddex si gaar saaxiibo u ahaa ama si gaar u wada socda ama u wada socon kara ama u wada socon doona waa dhici kartaa inay ka timaado laakiin as ee midow murashaxiin waxa hadda na dhex yaalaahay ama aan ku mideysannahay waa intaas cabdikariin guuleed waa musharax inaa xisbiga sahan tahay inaa musharax tahay waa la ogyahay haddana guuleed waxaa la yidhaahdaa waa balaan bi nabad iyo nolol maxaa xiriir ah oo horta kaala dhexeeya su-aashaas waxaan leeyahay marar badan inaan ka jawaabay qofaad hal gabar wada doonaysaan de xiriirba de kama dhexeyn karo oo gabadhaas ku saabsan ida kama dhexeyn karo xiriir isla gabadhaas ku saabsan ida kamaba dhexeyn karaba maxaa yeelay ninkana gabadhan asagaa raba ninkana gabadhan asagaa raba marka ninka kursiga isaga uu ku fadhiyo oo uu rabo weliba inuu ku sii fadhiyo uu rabo aan ku haysto oo aan rabo inaan aniga bedelo xiriir siyaasadeed oo naga dhexeyn kara haba yaraatee ma jiro mana jiri karaba ninkaas odaga ah waan inaan tartamayno waan inaan maaragtay tartan weliba adag uu naga dhexeeyo aniga iyo murashaxiinta kaleba marka distance murashaxiinta kale aysan u jirin oga dhow haba yaraatee uma jiro mana jiraayo cadaawad shaksiyeed oo naga dhexaysana ma jirta de waxaa naga dhexeeya talada dalkan isku haynaa iyo hogaanka dalkan isku haynaa cabdikariin madaxweynead soo noqotay dowlad goboleedka galmudug siyaasin waa taho xukuumaddii dhexe waa ka soo shaqaysay wasaaradaad ka joogta arrimaha gudaha iyo amniga dowladnimada marka la fiiriyo maxaa la dhihi karaa dowlad wanaagga waxaas aasaas u ah oo rukumadii ah oo dowlad kasta aysan ka maarmin dowlad sideedaba wax kale ma ahe waa heshiis bulsho bulshadani wax ay ku heshiisay oo ay tiri aan dowlad dhisanno dowladdan soomaaliya la dhahaa saas iyo saa iyo saa iyo saan aan u dhisanno waa intaas horta dowladnimadu wax kale maaha aasaaska dowladnimada marka waxaa waaye dadkaani in dowladnimo ay heshiis ku yihiin iyo qaab dowladeedu heshiis ku yihiin in la dhexdhigo ayaa aasaas ah taana waxay ku iman kartaa wadahadal iyo ma aragtay dood ummadda in loo furo oo hadday tahay istediyo iyo hadday tahay maamulo iyo hadday tahay deegaano in dood loo furo ayay ku imaan kartaa dowladnimadu runtii waxyaabaha hadda marxaladda soo socoto rukumada u noqon doona waxaa ka mid eh oo hoggaanka soo socdo looga baahan yahay kow horta dadkaani sheekina dhacay macnaha hadda kalsoonidiiyaa dhaawac uu galay kalsoonidaasi si loo dhaawac tiro waxay u baahan tahay odaynimoy u baahan tahay nin oday ah oo dadkii iyo dalkii isku raadiya kalsoonidoodii dib u raadiya geed isugu wada keena tala iyo dowladnimo ka dhexaysa inay jirto dareen siiya tanaasul iyo compromise inuu loo baahan yahay dareen siiya horta waa nambar qodobka koowaad horta loo baahan yahay qodobka labaad loo baahan yahay waxaa waaye dee arrinta amniga iyo arrinta shabaabka in si dhab a loo wajaho waddankan amnigiisa la sugo oo salka dhulka loo dhigo oo ciidamo qaran oo muuqaal qaran leh oo talo iyo isla ogol ku dhisma oo xoog badan in la dhisana waa loo baahan yahay qodobka kaleo loo baahan yahay waxay tahay arrinta federaalisimka in idibada loo aasi u baahan yahay federaalisimka naga runtii weli waa qosol ku jab weli mid idibadiisa ay aada u taagmeyn ma aha federaalisimkaasi marka wuxuu u baahan yahay asna dood aada u badan in laga galo idibadana loo aaso maxay dowladda dhexe awoodo yeelanaysaa maxay dowlad goboleed awoodo yeelanayaan waxaasna waxay ku imaan karaan dood iyo wadahadal dhab ah ayay ku imaan karaan iyo isku tanaasul ayay ku imaan karaan shaqada kaleoo aada loogu baahan yahay marxaladda soo socota waxaa waaye waa arrinta somalilan somalilan waa qeyb dalka soomaaliyeed ka mida kana maqan waay inay marka dalkii soomaaliya waana ogtahay oo muddo soddon sano ku dhow annaga soomaaliya waa ka baxnay madax banaani noo gaar ahaan ku dhawaaqnay ayay la taagan yihiin oo la joogaan in marka dalkii weynihii soomaaliya dib loogu soo celiyo waxay u baahan tahay wadahadal aada u dheer iyo shaqo aada u tiro badan ayay u baahan tahay waana shaqo runtii aan aaminsanahay in la qaban karo wax badan iyo guulo badanna laga gaari kara aan aaminsanahay shaqada kaleoo ayadana loo baahan yahay runtii marxaladda soo socota waa arrinta caasimadda muqdisho iyo maqaamka ay yeelanaysa in dadka soomaaliyeed dood aada u adag ta laga galo in la isla fahmo heshiisna laga gaaro waa qodobka kaleoo aada loogu baahan yahay iyo qodobka ugu dambeeyo dowlad dhisidda oo arrinta dastuurka dhammaystirkiisa dastuurka dhammaystirkiisa haddaan saddexdaas shaqo oo ka horeyso oo ah federaalisimka iyo arrinta ku saabsan somalilan iyo arrinta caasimadda ku saabsan haddaan shaqo laga qaban dastuur lama dhammaystiri karo waa shaqo afar shaqo oo isku xiran waayo oo aysan midna midka kaleeta uusan ammaanaynin haddaan la dhammaystirin shaqooyinka marxaladda soo socda loo baahan yahay xagga dowlad dhisidda ah
وشقوينك سايدا وينتهي ترستجي يسأمنك إن لبسه قضي السنة اللي بعدها هي سكر هذه تدك عبد الكريم أو أذا صار هذا القاضي عاصمة ده إن حل جي أديك وسارة دارمها جدها وسير قاعدة هاي أو مدحوينها وحسن شيقها ما أسلا هذا هاي فرصة ده سؤال مسنا وكعبسين إن العاصمة دي أديك يجلسان أنت عاصمة أنت عاصمة درنتي شق بدن أنا كقبرني حل جي مضشي لبوك نحجي تمنك تدوي تمنك أنا أنت عاصمة شق بدن أيان كقبرني لكن رنتي شقده عن قبناه إني يهوش عن قبناه إني مر والبا دي أنا جدجوب يحوك إنها معرفة يدك سوى معرفة أو حس سلعة قلين إنها وحقوصة ما إنها دي دنيا وحان ربني ثلاثة ماشية قصوى بحس ثلاثة سلعة قلة إني أحاط مر بكشقينين مر كان أرن ثلاثة إني يعي عاد ولي تهنا اسم ولي بسلاننا وحان ريبال تيرم قصوى سعودا يدك إيمان دوناي وكذي أيها أما استران أن أنري darabki hadda yimid al rabay inay meesha anaga aan wax keenay intay ka sii qaadaan in ay wixii yacay codka ahaayo anaga aan ka tagnay inay dhameystiraan ayaa laga rabay haddii markii hadda ugu dambeeyso dawladnimadii dambana anuu deenin dawladda dhex ka shaqeynayna ma aheyn in state kamid madaxda ka ah ayaan aha mas'uuliyad gaar ah oo heer qaran ahaa oo maaratay ama madaxweynenimo ama ra'iisul wasaaro isarnay markiina ما جيرين لكن مسؤولية جودة قف قصص سوماليات كسارن عارين تعاصمة دقيبتي ذي كسارني. أقدام بين وسوق بكبيننا. المحاس لذا هي عبد الكريم قولت وحاس وناجها نسميه أما دولة قبلت كأجها أتمنى كابد حوينها كأهد أما دولة دي الحياة سومالي وسارد ميزان له ورماه جودها يبلي بأمن جهاد لك القاعدة إسكو أهد نوعليس كذا إله هد وحاس وناجها نسميه ولا يجو حسوسن كرا أما وحاس عن حل جاس قفي oo ahayd inaan sameeyo ama laga faa'iideysan karo horta walaashii qofka inuu amaano oo asaga wax qabadkiisa wuxuu qabtay uu sheegay dadka inay sheegaan ka fiican sida quruux badan dhaliishiisi amaantisa dadka inay sheegaan ayay horta ku quruux badan tahay ku wanaagsan tahay laakiin hadda su'aasha ay weydiisay waxaan aan ka tilmaamo hadaan aan wasaaraddu u imaado horta wasaaradda iyo dawladnimada ka hor deenin aniga waxaan ahaa civil society-ga iyo bulshada rayidka iyo institutionadan hadda dawladda Soomaaliya dadka Soomaaliyeed ay ku u aayaan oo maartay ku faanayaan dadkii soo dhisan aha barashada dalka dadkii soo dhisan aha arimaha gargaarkiisa manfalka dadkii qaybta weyn ka soo qaataan aha dadkii runtii waxaan ka mid ahaa dadka Soomaaliyeed xilligay ugu dhibaato ay baahi badnaayeen soo samata bixintooda qayb weyn ka soo qaata ayaan ka mid ahaa waa ku faraxsanahay waan ku faanayaa runtii wanaag badanaan inay ehedan aaminsanahay markii dawladnimada loo yimaadana de wasaaradi arimaha gudaha ee amniga markaan joogay anuu waxaan aaminsanahay institutionadan hadda hay'adaha amniga jira ama naba suud la ama boolis la ama immigration leh dadkii dhidibada u aasiinaan aha ayaan aad iyo aad u aaminsanahay booliska Soomaaliyeed ma san ka soo qaaday runtii taariikhdeedu waa taala naba suudda Soomaaliyeed ma san ka soo qaadayna taariikhdeedu way taala hadda koor waan u maleynayaa inaan example ku siiyay mar wareysa ay qaadaysay arinta naba suugida Soomaaliyeed maalintan aniga wasiirka amniga noqonahay hay'adda naba suugida Soomaaliyeed waxaan u imid ayadoo budgetkeeda iyo miisaaniyadeedu ay bishii tahay $36,000 maalintan ka tagayna $886,000 ayadoo ay tahay budgetkeeda ayaan ka tagay budgetka inta la eeg marka ay kordhay detay iyo tiraba ciidanka uu ku kordhay ee budget iska kordhay ma aha marka dadaal wasaaradda ay adii la geliyay oo xagga tayadeedii iyo xagga tiradeedii la geliyay waay marka 30 jeer ay adii tayadeedii inay laba jibaarantay ayay meeshaas aad ka dareemi kartaa kan dhahan karta booliskan sidaas u kala aha immigration-kan sidaas u kala aha hay'adaha marka ay hoos imaanayay hay'adahaas ayay ahaayeen galmudug dabcan wuxuu ahaa dawlad goboleed aan balli iigu horeeyay sax galmudug magac ahaan waa jirtay لكن ده قال مدو كتير جرت بحاجة هذا قال مدو قبل كمدو كلي كوكوبان أما قيب قبل كمدو كم ده كوكوبان أي أهيد لكن قال مدو كتير لبلاري مدو قال جدود أن ما عرفت كسر ما يسنتي أو كوي تبان كبلاد ده ينزل ده كسر ما يسنتي ده فوندر كي أما أساسي هي سمي أما لو بلاب أنا جوا حد هول بلاو أو مركزي أفحار أو حد حادن أباهنا ده نتيجة يهرمر دق دقة لجما جارو لجما نجاري كريم هاد المدير الآن هينا عن نتيرم كسر ما يستوى أفرت سنة ما يستوى ما هينا سنة يسديد بلاد عن جوجي كدي بنا أرمع عف ما درادي ذن عن أقتك لكن أنتي عن جوجي وأنا هي أنا هي حنا مثلا هينا عن أد هول أد وين أو أح كل مدوك تاس سكو هين تيدا يو كرسوني ذن على سون استوشني ذن على سون هذا يدور النمط نتبدل الله عصو
إنن أدي أدي وجه القيان أمسنهاي وأنا ما حسنت ولا شيء. أدي بعض ما حسنت هاي عبد الكريم حسين قولت أيوه ها ورئيس كتبات كمرتي يجوا ها مدحويني هري دولة قبلات كه قال مذك صدق كرنا وسيرك هري أرمها جدهاي أمني قا صدق كله إن قدوميها أما hogamiyaha isbahaysiga sahan oo isbahaysi siyaasadeed oo ka tirsan siyaasiinta Soomaaliya waxaan kaaga mahadcelinayaa Cabdikariin waqtigaaga qaaliga ah iyo sida wareysiga todobaadka aad nagala qayb gashay maanta waa mahadsantaa markan santa walaashay ana sidoo kale sharaf ay tahay inaan runtii wareysiga kala qayb galo aad u mahadsantahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh